soo dhawaada akhyaaray guddiga baadhista iyo dabagalka habka loo fuliyo xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanka axmarada ayaa sheegay inay ku xidhan yihiin shan goobood dad gaadhaya 7,604 kuwaasoo loo haysto inay ku kaceen falal ka dhan ah beyanka xaaladda degdega ee lagu soo rogay deegaanka axmarada. Guddoomiyaha guddigan Asmora Andamo oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Addis Ababa una qabtay saxaafadda maxalliga ee waddanka ayaa sheegay in shanta goobood ay kala yihiin Addis Ababa, Shawarobit, Bahardar, Kumbulcha iyo Gondar, islamarkaana ayna ku soo arag sida uu hadalka u dhigay wax tacadiya ka dhan ah xuquuqda bani'aadamtinimada oo lagula kacay eedaysanayaasha xidhan. Dadkan ayay guddigan oo golaha wakaaladu xil saaran inay la socdaan hannaanka loo fulinayo bayaanku waxay sheegeen inay la kulmeen islamarkaana ay ka wariseen xaaladooda ayna qabin sida ay sheegeen wax dhib ah. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in tiradu kordhi karto ama way isdhimi karto maadaama ay jiri karaan xarumo kala duwan oo lagu hayo dadka amaba la sii daayo dadkan marka ay dhammaato baadhitaanada kala duwan ee guddiga fulinta xaaladda bayaanka degdega ah uu gaadho. Maruu ka hadlayay dad la sheegay inay ku xidhan yihiin dugsiga ku yaalla caasimada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay inaanay ku arag hab yaratee wax dad oo ku xidhan dugsiyada waxbarashada. Waxa uu intaa ku daray inay jiraan dad ka cabanayay sida uu sheegay in lagu soo xidhay farkufiiq ay sameeyeen dadyo kala duwan oo cadaawadu qaba, balse dadkaas ayaa guddiga u sheegay inaanay markii la soo qabanayay ayna la kulmin wax jirdil ah oo loo geystaaba yaratee. Sidoo kale goobaha ay ku xidhan yihiin dadkan ayaa waxa la sheegay inay yihiin kuwa leh baahiya asaasiga sida biyaha, musqulaha qoysaskoodana ay la xidhiiraan haba lagu kala duwanaadee. 300 oo hay-adood oo isugu jira kuwa u dooda xuquuqda aadanaha iyo madax banaanida saxaafadda ayaa dowladda federaalka Ethiopia ugu baaqay inay ka qaado xanibaadda dhanka internetka ee ku soo rogtay deegaanka axmarada. Ururadan isbahaystay oo war murtiyeed si wada jira u soo saaray ayaa waxay sheegeen in sharidda khadka internetku ay tahay wax ka hor imanaya sharciyada caalamiga, waxayna sheegeen xilliyada rabshaduhu iyo dagaaladu ay jiraan in dadku ay u baahan yihiin khadka internetka, isla markaana khadka internetka oo maqan darteed dadkaas ay noloshooda halis ku gali karto. Waxay sheegeen dadka ku sugan goobaha dagaaladu ku jiraan in xogta iyo internetkaba ay aad ugu baahan yihiin. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin colaadda iyo dagaalada ku sii kordhaya deegaanka axmarada, kuwaas oo weydhaadeen halis gelin kara nolosha dadka, isla markaana dadka halkaasi degan ka xanibaya inay la xidhiiraan dadyooga kale caalamka ku sugan, isla markaana uga warrami karaan xaaladooda iyo weliba maaragtay halka ay ku sugan yihiin. Wakaaladda loo yaqaan Ethiopian Civil Aviation ayaa waxay sheegtay inay shirkadaha diyaaradaha gaarka loo leeyahay u fasaxayso inay duulimaadyo kala duwan ka sameeyaan dalka gudihiisa. Hadda ka hor duulimaadyada gudaha iyo caalamkaba dhanka Ethiopia markay timaado kaliya waxaa ka qayb qaadanaysay shirkadda Ethiopian Airlines taasoo 70 sano ka badan ka shaqeynaysay hawshan. Waxaanu ahaa suuq iyada oo xidhan. Inkastoo shirkadda Ethiopian Airlines ay tahay shirkadda ugu magaca weyn qaaradda Afrika iyo weliba marka loo eego shirkadaha waaweyn ee qaaradaha kale ka jira, ayaa haddana waxa ay Ethiopian Civil Aviation Authority sheegeen in ay u fasaxayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay inay duulimaadyo kala duwan ka sameeyaan deegaanada iyo magaalooyinka dalka, isla markaana loo fasaxo in garoonada ayagu maamulaan ay ka dhex shaqeystaan, ka duulaan, ka degaan, isla markaana dadka u fidiyaan adeegyo kala duwan. Waxaa intaa ku dartay Ethiopian Civil Aviation in wax laga bedelay siyaasaddii hadda ka hor jiraysay ee lagu maamulayay dhinaca duulimaadyada, isla markaana siyaasadan hadda la soo gebagabeeyey, isla markaana dhowaan loo gudbin doono boordhiga sare ee maamula shirkaddan iyo dowladda federaalka si loo ansixiyo. Dad badan oo iyagu rabay inay waddanka gudihiisa diyaarada ay gaar u leeyihiin keensadan ayay siyaasadani ku ahayd caqabad iyo jidgooyo, balse hadda ayay u muuqataa in laga furdaamiyey oo meesha laga saaray siyaasaddiis 70 sano soo shaqeynaysay. Akhyaare warkeena caawana waa nagay taasi.